دولدة فدرالك سوماليا وحا يسورك تي عن شورت إيبكا وآه بقولكي بشان عن شورت محلو يقانا فات وحا لغاقا دا ودامو بدن وادونك كميدا سوماليانا وحا يقيبك نغطي ودامو دا لغاقا دا عن شورتا سي بلسي محيكا قدوان تاي سوماليا ودامو دا سيو إدل عن شورت إيبكا يا سامينيسا دمان أدي جدا كالدوان إيه لحريرا إيبكا حتى وحبرشادا عافيماتكا إيه وحيابها كاله إيه أساسيغا مغالا دا مغدشو وحا جرتا إن ورسا حافظات أي سو سارين عسبتالا كويا لغودا مغالا دا مغدشو كواسي أو شيغيا إن الله باهنين عن شورت إيبكا لغو دقن جليو غوابها عافيماتكا مادام أي بحيان أديجي عافيمات أو مهم إسلامار كان أي و أديجان دادكا دان تيار ورسا حافظات كاسي أي وحاي كود دابعين بغوغا أي كليهين برها بلشادا بلسي warar aynu helnay ayaa sheegaya in loo yeeray madaxda isbitaaladaasi si wax looga weydiiyo warsaxaafadeedkaasi ay sida wadajirka u soo saareen kadibna waxa la tilmaamay in qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada magaalada Muqdisho la xiray isla markaana ay xirnaayeen muddo 3 maalin ah iyadoo la soo daayay maalintii shalay ahayd ila caafimaad ayaa inoo sheegaya in ay jiraan wada hadallo wali socda hadaba isbitaalada markaasi agaasimayaashooda la sheegay in la xiray waxa ka mid ah isbitaalka Shafi, isbitaalka Kalkal, Somali Sudanese iyo Muqdisho Hospital kuwaasi oo la tilmaamay in ay ka biyadeen in dadka bukaanada ay saaraan lacagaha canshuuraadka maadaama ay yihiin dad danyar ah oo ay u fulinayaan adeeg caafimaad. Hadaba saraakiisha caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaya in arrimaha caafimaadka ay tahay mid muhiim u ah bulshada isla markaana aysan habooneen in la saaro culayska canshuurta VAT. Marka aad eegto wadamada dunida saddexaad lagama qaado canshuuraadka la yiraahdo VAT goobaha waxbarashada ama adeegyada la xiriira waxbarashada caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee quduldaruuriga ee dadku ay u baahan yihiin sida maalinlahan ay u isticmaalaan iyo sidoo kale dalagyada ka baxa beeraha wadamadaasi aan ku sii raaciye canshuurta VAT lagama qaado wadamada ay ku midaysan yihiin dalada bariga Afrika oo Soomaaliya dhawaan ay ku biirtay adeegyada aan soo xusnay ee kala ah waxbarashada caafimaadka iyo waxyaabaha kale aasaasiga ee bulshada sida dalagyada ka soo go'a beeraha. Hadaba dowladda federaalka Soomaaliya canshuurtan ay soo saartay ayaa waxa ay saameynaysaa dhammaan adeegyadaasi oo muhiim u ah bulshada ayna tahay in aan laga qaadin. Inkastoo canshuurta dowladda ay tahay boqolkiiba shan waa mid si siman u saameynaysa dhammaan qaybaha adeegyada la xiriira iibka ama ganacsiga taasi ayaa la sheegayaa in ay kor u qaadeyso dhibaatada bulsho ee ka dhalanaysa canshuurtan maadaama dadka Soomaaliyeed la sheego in qofkiiba maalintii uu helo wax ka yar $3 ama $2. Dadka ayaa iyagu inta badan isweydiinaya canshuurtan faadka ah ee saameysay dhammaan waxyaabaha ganacsiga oo xitaa isbitaaladu ay qaybta ka yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana aad u dhaliila dowladda ayaa sheegaya in goobihii caafimaadka ee dowliga ahaa laga dhigay lacago dowladduna ay ka daba tagtay bukaanada la geeyo goobaha caafimaadka kuwaasi oo jeebkooda isticmaalayay. Waxaan u tilmaamay in taasi aysan ahay mid u wanaagsan nidaamka dowladnimada ayna tahay in la dhowro xuquuqda dadka iyagu markaasi xanuunsan ee goobaha caafimaadka tagaya ee aan la dul saarin canshuurta la yiraahdo VAT. Isbitaalka Al-Caasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis boqolkiiba konton dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyay isbitaalka Al-Caasima.